halkani waa goob cusub waxaan laga hirgeliyey xeer barakac waxaanu ku taalaa dadka magaalada Jowhara halka loo yaqaan badacas waxaana haatan halkani deegaansanayay ku dhawaada 300 qoys oo ka soo barakacay deganada ku sugnayeen kuwaasi ay oo ka soo hayaamay awara ku dhuf deganadaasi dadkani ayaa waxa isku jiraan ku markaasi beeraley ah iyo kuwa xoolo dhaqata ah qaar ka mid ah weynka ku sugan xiradani barakac ayaa la hadlay telefishinka SMS waxaana ka warbixiyay xaaladooda iyo sida ay haatan ay tahay ayu faynun rob la liira waxaan ka soo barakac dhe bool doon meeliira xoolaleen ahayn dhaqataan ahayn xooli waa naga baeen abaaraan qabatay meel kasta tuma sana abaaraan waa soo barakac ni meeshaan iska soo galna cunugaan maslana meeshaan hay'ad ah dul meeshaan qaraabni meeshaan noogu wixii aan dhulkaan ni deji aan booshihan iskayga dhisan dhibaataana hays in nool gargaar oo biriga canalsi oo waxan cunnalsi oo biriga handaanay magacay waa Muuse Mawlid Cabdallaahi waxaan ka soo barakacay meel la dhahayo jameeco oo aan soo barakacay baahi iyo awaar iyo rafaad meen waxaan keenay baahi iyo awaar iyo rafaad meen waxaan keenay haddana waxaan ku cusaneynaa walaalayna Soomaaliyeed meel kasta oo joogan dalka dibadda baa inay wax noo qabtaan ayaan ku cusaneynaa intaas ka dib warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha xeradani barakac ay cusub ay ku sugan yihiin qoysas aad u far badan Cabdul Qadir Axmed Umar wuxuuna baaq u diray dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle waxay aan ka warbixinayaa dad masaakiin ah oo ka kala yimid caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle 4 gees oo barakacyaal oo dad masaakiin ah dadkaas oo ka soo qaxay baadiyaha dadkaas oo u baahan in wax ka wad la siiyo maamulka Hirshabelle iyo hay'adaha caalamka kuwa localka iyo kuwa maxalliga ah waxaan ka codsanaynaa in dadkan masaakiinta ay wax u qabtaan oo waliba si degdeg ah wax ugu soo qabtaan ma haystaan marakanaycooyin ma haystaan teendooyin ma haystaan daawo ma haystaan waxbarasho wax walba ay u baahan yihiin bilfadlan hay'ad walba Hirshabelle ka tirsan iyo maamulka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa in dadkan masaakiinta si dhaqso ah wax ugu qabtaan oo ma aragta loo daryeelo loogana soo gaarsiiyo ayagoo muddo dhan 20 maalmood joogo kaamkan dhexdiisa wax daryeela iyo caawinaad midna aanu ku haysan saad ka aragtaan indhahooda iyo ilashooda aanan ma aragtaa idin tusayso wax walba iyo baahidooda waxay tahay marka maamulka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa inay ummadan hay'adihii iyo dadkii iyo wixii oo dhanba ayaga ka mas'uul ah inay sidoo ugu dhaqsiyaha badan dadkan ay si degdeg ugu soo gaaraan dadkani ayana waxaa hooy u ah aqal ka sameysan boco kartoomo iyo waliba olol ay ka soo gurteen duurka waxaana ay awood u leheen bacahani iyo kartoomada in ay ciliyaan dhibacda roobka iyo qoraxda ama cadceeda Cabdullaahi Xuseen Daawud Cabdullaahi Ilaaji telefishinka SMS magaalada Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle Hayat Market wax kastoo dabla saarta dhar midkaad isku duubto dawadi la liqaayay dukaameysi dhamaan ba Hayat Hayaad baa la diyaariyay do qaadiyaanu ku ciilinay degdeg degdeg gaarkaadeeyo dariiqan mar waayay roob ayay ugu daayay daruusteedii la labiyo wax kastoo daninayso dalbo dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane dalabkaada dalabkaada adayso ku darso dalabkaaga diristi lacageed iyo xawaaladka dalkeena bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaag hadaa doonto fariiso shaqaala u diyaarsan durba ku iman doona diiran oo ku fahmaya Hello assalamu alaykum baadi.com Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Walaal soo dhaw Waan dhawahay walaal dalabkayga ma soo gaaray Dalabkaadu wuu soo gaaray Aad iyo aad u mahadsantiin ii soo dhiibay inshaallah Inshaallah waxa ku soo adeeyayna sidoo dhaqsiin Aad u mahadsantiin walaal thank you hayaad hayaad waa in deeqday wixii intaas dheer ee faahfaahinna kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com